xildhibaanada aqalka sare ee maraykanka ayaa u codaeyay in meesha laga saaro qiil dhanka sharciga oo loo adeegsaday duulaankii ciraaq labaatan sanno ka hor kaasuo hadda la rumaysan yahay inuu khalad ahaa codaynta ah loo qaaday hindisa sharciyeedkan ayaa waxaa taageeray lix iyo lixdan sanater halka ay diideen soddon xildhibaan weerarkii lagu qaaday ciraaq waxaa fasaxay madaxweynihii hore ee maraykanka george w bush kaas oo ku beenaabuurtay sadaam xuseen oo uu sheegay inuu haystay hubka waxgumaada halka uu sifir fircoon u taageeray ra-iisul wasaarihii ingiriiska ee xilligaasi toni balayr sidoo kale aqalka senatka ayaa meesha ka saaray oo laalay sababtii loo maray dagaalkii khaliijka ee uu maraykanku hogaaminayay kun iyo sagaal boqoliyo koob iyo sagaashankii boqolaal kun oo dhashay dalka ciraaq ayaa ku dhintay dagaalka sidoo kale waxaa ku dhintay kumanaan amerikana waxaa lagu wadaa in golaha wakiilada ee mareykanka ay qaadaan tallaabo la mid ah tan aqalka sare labaatankii bishii maarj sannadkii labadii kun iyo saddexdii maraykanka iyo xulufadiisa waxa ay ku duuleen ciraaq waxayna xukunka ka tuureen taliskii sadaam xuseen maraykanka ayaa xilligaasi sheegay in ciraaq ay haysato hubka waxgumaada oo ay khatar ku tahay nibadda caalamka balse dalal badan ayaa diiday inay taageeraan tallaabo militari oo ka dhan ah ciraaq dagaalkii khaliijka kun iyo sagaal boqoliyo sagaashankii ilaa kun iyo sagaal boqol iyo koob iyo sagaashankii maraykanku waxa uu hogaaminaya isbahaysi caalami a أعيد عيدا العراق عراق اي قصبين اي كباحان كويت انت تا قولها ماان كي قرامدا مدوبي ايا صوص هاري قرار ترسيقي سوها لحب بقول يتدوبي استيتن او كوام راي عراق اي بربوريان لما هوبك واحقو ماذا اولو هو داي هوبك النوكلياركا خالد علي اسماعيل سي بي تي